Ok, is it done up in a verso? Is it done up in a verso? Is it done up in a verso? Software ma'alla, number two. Software kaya ku qaadeena aydana. Software ma'alla. Software kintan ugalin. Waxala qeyxaya qeyxitaan hardware orta. Hardware desires. Hardware ku xoogu aamiya lay. To know inu ogaado. What to do. Waxo samayna aya. Anahay. That is the role of the software. Igu ogaanaya doorka oo software ka leeyahay. Hardware ku waxa uu gaaminayaa shay inuu ogaado waxa lagu sameynayo. Iyo doorka uu leeyahay software ka ayuu ogaanayaa hardware ka. Generally oo noo bilaabanaya generally gabi ahaanba software maxaa la marka software refers to waxa loo tix raaca todo program waa barnaamijka dadkaas oo manage lagu maamulo maxaa lagu maamulaa the hardware. Hardware lagu maamulo and product lagu soo saaro vibrant information warbixin faa'iido leh or result ama natiijo faa'iido leh software meeqa loo qaybiyaa markan software can be broken down software waxaa loo qaybiyaa into two main categories laba qaybood oo waaweyn software waxaa leh can be broken down waxaa loo qaybiyaa into two main categories sida laba qaybood oo waaweyn ah number 1 system software number 2 application software system software waa asalka application software waa faraca si aan u fahanno system software maxaa la the core piece of system software waxa laga hadli doonaa system software maxaa la inta soo fiiri system software ka is the operating system waa nidaamka howlgalka ah such as sida maxaa kamid ah windows waxa kamid ah windows operating system ko kamid ah waa hay or ama other operating system program kale ayna operating system ay company ama shirkad ay sameysato which ka soo manage lagu maamulo hardware is operations ma lagu maamulaya hardware ka howlihiisa ayaa lagu maamulaya system software ka maxuu qabtaa number 1 horta waa nidaamka howlgalka meesha gali lagu maamulo maxaa waaye waa hardware ka waa meesha gali lagu maamulo waa hardware ka waa system software ka daama qasho waa meesha lagu maamulo ayaa ah hardware ka ayaa meesha lagu maamulo system software ka daa cilad ku jirta hardware ka ma soo kacaayo application software imaa waxa la aasin application software is intended waxa loogu talagalay for specific tasks shaqo gaar ah inuu ku qabto imaa marka taleefankaaga ku shubinaysaa sabyaha iimaa wuxuu ku qabanayaa iimaa kale inaa la xariirto specific tasks application software ka ujeedo specific sabiye sharing data specific task shaqada oo qabta kaliya waxa waa in xog aad ku kala wadaagtaa mid ay rabtaa ahaatee sabiye kale inaa ku xirto whatsapp inuu la xariiro facebook galay waa kaay specific tasks ka saar la application software waa farac wax aad tiri kartaa ana ku shubi kartaa la mobile ka ama computer ka ba ay as handling waxa isku jira ma isku jira spreadsheet excel spreadsheet ma aanu qana excel buug xisaabaadka creating document macluumaad in la sameeyo document in la sameeyo buug waadka ahay ms word qoraalada ma inta marka la sameeyay designing web pages sidoo kale barnaamijyadan websaydad lagu habeeyo web design sida html css maadooyinka la doon java script kuwaas oo kale PHP waa maadooyinka tusaalooyinka loo soo qaado web designing ama web development web developer Allah ay data mahalla data dama qasho the third waan la qaanaa inay mid ka sidaa the third component waan la qaanaa kan sidaa inay taa data qih data is the raw material waa shay ceerin ah dadkaasoo an information system ka transforms use kaaso information system ku soo gudbiyo warbixin useful ama faa'iido u leh data aan qeexno data macala it is the raw material waa shay ceerin ah dadkaaso an information system transforms information system ga transforms u gudbiya useful information into warbixin muhiim ayo into sine data inta warbixin muhiim siyaasa information system ki shaxdi aan soo qaadanay ayaa xog muhiim siinaysa marka
an information system. Information system maxaa lagu keydiyaa? Information system kan store waxaa lagu keydiyaa data warbixinta at a different locations. Goobo kala duwan ayaa warbixinta loogu keydinaa. College waxaa loogu magacaabaa tables, maxaa lagu magacaabaa tables ayaa lagu magacaabaa linking tables. Linking the tables, tabelada isku xirinaa la helbis waxay caawinayaan the systemka ay caawinayaan. To obtain, so uga obtain maala garid, so ugaaro detailed information. Si u helo warbixin faahfaahsan, macna obtain maala helitaan. Si u helo detailed information, warbixin faahfaahsan. People maala. People waxaan dhahnay who have interest in information system. Waxaala kuwa soo danay people waxaala waa dadka daneeya information system ka are called stakeholders. Waxaan loogu magacaabaa stakeholders dadka information system ka inta badan waxaan anfacaya dadka kale ganacsiga iska leh milkiilayaasha stakeholders ama shareholders anaqdaa doorway stakeholders. Maxaa isku ugu jira sheeg stakeholders ku xusku ugu jira include stakeholders include stakeholders include waxa isku ugu jira number 1 top management kuwa qaybaha sare maamula middle management group kuwa maamula qaybaha dhexe who kuwaasoo are the responsible for the system kuwaasoo mas'uul ka ah information system kan la soo diyaariyey dad ayaa mas'uul ka ah ciidda oo keena dad lala xisaabtamaayo jira iyo xogta lumiyaba ayaga laga rabaa recovery wax dhan inay u sameeyaan cilad walba system ku dhaco ayaga laga rabaa in mas'uuliyadda ay qaadaan oo systemka cilada oo geyso in recovery xogta dib loogu heli karo. Why the user is a boss iyo qofka isticmaalaya inside outside qof gudaha ka qaybta gudaha isticmaala iyo qof ka banaanka isticmaala bo ayagana maxaa waaye for the company intersecting with the system kuwaasoo lafalgala iyo lafalgalayana systemka kambaniga isticmaalo dadna gudaha ayay ka isticmaalaan dadna banaanka ayagoo ka maqan ayay xogta ayay soo xareeyaan. Hey, of the course hadduu ah macnaha waxaa la dhahaa of course dabcan ICT team members dadka kamid ee IT-ga ka information systemka information technology dadka kamid ee sajaa sida system analysts dadka systemyada markii kow soo analyze gareeya soo baara systemka qaabka uu shaqeynayay shaxda ayaga dadka keena waaye sabir ahaan u muujiya programmers dadka koodadka qoraayay iyo network administrators dadka maamula dhinaca internetka ragga maamula huu kuwaasoo develop hormariya maxay hormariyaan and support taageera the system systemka taageera process maxaa process waxaa la is a set of actions taken waxaa la processka waa in la sameeyo to attain si loo gaaro desired result natiijo habboon or ama objective ujeeddo in laga gaaro systemkan. Processki maxaa waaye processki hanaanka laga leeyahay systemkan maxaa waaye in ujeeddadiisa hadafkiisa la gaaro waa systemkan iyo natiijada oo soo saari kara maxay tahay. Information system have become waxay noqon kartaa more aligned with the organizational processes waxay noqon kartaa midda waxaa la waxay noqon kartaa mid lagu tiriyo ama lala xiriiriyo organizational process qaab hagaag organizational process waxaa la qaab nidaam hagaagsan ayaa xogta loogu keydiyaa brings greater productivity marka ujeeddada laga leeyahay maxaa waa inuu soo saaro maxuu soo saarayaa productivity waxaa la wax soo saar better control those process wax kalmaan in lagu ilaaliyo waxaa lagu ilaalinayaa processka ama nidaamka meeshaas ka socda in lagu ilaaliyo shirkadba shirkadda ee ka process fiican tahay ka nidaam fiican tahay waa ka hormar fiican tahay haddii process iyo nidaam information systemkeeda uu saxan yahay wax soo saarkiisa waa badanayaa wixiisana waana isku wada xiran yihiin waana
controlling in la ilaali system kan kor laga la socon karo intaas aanu joogo sidaayo nabaday.